Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada kanaalkeena hikaashi maanta waxaan qaadanaynaa new words ama ereyo cusub halkan waxaa ku qoran new word ama erey cusub halkaana waxaa ku qoran macnihiisii ama meaning waxa English loo yaqaano. Alright, ereyga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa aware waa ka digtoonaan weeye. I am aware of you waan ka digtoonahay baa tusaale ahaan ugu soo qadan. I am aware of the danger dhibaatada ama waxa weeye yacni khatarta waan ka digtoonahay macnaha meel khatara qof marasan ama wuxuun baa mataqaanaa ku timaadeen marka waxaad tiraa I am aware of something that is going to harm me waxaan ka digtoonahay wax mataqaanaa dhibaato ii geysan kara. Okay, ereyga labaad waa continue waa ku sii socosho waa wax aad waday inaad sii wadid. Continue. Can you continue your speech? Ma ku sii socon ka dhaa hadalkaaga? Can you continue please? Ma sii wadi ka dhaa? Okay, badly waa si xun waa wax inay si xun waxa weeye u dhacaan oo kale tusana bad waa soo qaadan waa wax xun si xunna haddii la yidhahdo waxaan Soomaaliga falkaaba la yidhahdaa waxa uu sheegaa ama tilmaama qaabka uu falkaasi u dhacay marka waa si xun dhacdaa si xun u dhacday qofka si xun buu u dhaawacmay si xun buu dhulka ugu dhacay waxyaalahaas oo kale. Belong waa iska leh weeye. This channel belongs to me. Channelkan ama kanaalkan anaa iskale. This book belongs to me. Anaa iskale buuga. Belong macnaha waxa weeye waa iskale wey. Error waa khalad ama qalad waxa Soomaaliga loo yaqaan. Waa gaf. Alright, error. Ereyga ku xiga experience baa la yidhahdaa. Experience waa khibrad wey. Khibradda inta badan waxaa lagu soo qaataa tajribo wax la yidhahdo ama waxa weeye tijaabo qofku inuu sameeyo wax macnaha ku cusub oo kale inuu yacni wax ka soo barto marka khibradda inta badan waxay noqon kartaa waxaa kasoo shaqaysay waxay noqon kartaa waxa weeye soo qabatay adiga waxaad xog badan ka haysid baa khibrad laga haya. Okay, field waa dhul ballaaran weeye. Field waa dhul ballaaran. Okay, hurt waa dhaawac weeye. dhaawacani wuxuu noqon karaa ama mid physically ah oo mataqaanaa muuqaal ahaan kusoo gaaray oo kaa muuqda ama wuxuu noqon karaa mid dareen ahaan kusoo gaaray tusaale ahaan kale she hurts me. Okay, way dhaawacday yacni she hurts my heart qalbigayga iga dhaawacday. Okay, wax saas oo kale macnaha wuxuu noqon karaa wax qofka uu dareemi karayo laakiin aan laga arkin sidoo kale wuxuu noqon karaa qof laga arki karo uuna dareemi karayo oo physically ama muuqaal ahaan ugu yaalo. Judgment waxaa la yidhahdaa xukun macnaha judgment waa xukun haddii la yidhahdaa judge waa xukun weeye waa in amar lagu siiyo oo ficla. Can you judge? Okay, waxa weeye ma xukumi kadhaa. Okay, judgment waa xukunkii macnaha waa natiijadii ugu dambeysay ee wixii la isku haystay ama wixii waxa weeye arrintii lagu soo gabagabeeyey maxkamadda ama waxa weeye xukuumaddaas wax xukumasa oo wax kala yacni xukumasa ay soo gaadhay xukun weeye marka judgmentiga. Alright, likely waa suurtagal weeye waa macquul weeye suurtagal. Likely waa suurtagal. Normal waa wax iska caadi ah. Normal waa caadi macnaha waa wax iska caadi xaalad caadi ku jira. Okay, rare maxaa laga wadaa waa wax aad u yar. Rare waa wax aad u yar. Okay, relax waa naso weeye waa inaad nasasho qaadatid. Okay, relax. Can you relax please? macnaha qofku waxaa la rabaa qof walwalsan baa ku yimid oo waxa weeye gebigiisaba yacni wax ku degdegaya oo dhib ku jira. Please relax yacni isdeji oo naso oo naftaada waxa weeye ka saar waxyaalaha frustrationka iyo overwhelmingka waxyaalaha walwalka iyo walbahaarka iyo walaaca iska saar yacni isdeji yacni si aad si fiican ugu fikirtid. Okay, request waxa weeye codsi baa la yidhahdaa sidoo kale codsigani kan wuxuu noqon karaa ficil buu noqon karaa ama waxa weeye inaa request. Can you request ma codsan kartaa. Can you request ma codsan kartaa. Alright, would you like to request something ma jeceshahay inaad wax codsatid. Would you like ma jeceshahay to request something inaad wax yar wax uun codsatid. What would you like to request maxaad rabtaa inaad codsatid. Okay, what's your request waa maxay codsigaaga yacni saasoo kale u dhihi kadhaa tusaalayaashaas aan u geliyana. Alright, reside waa degid weeye weliba waqti dheer meelaad degtid inta badan
caalamka kale ama waxa weeye dalkeena hadda tusaale ahaan oo kale Soomaaliyeed waxaa imaada dad ka imaada wadamo kale sida Yemen oo kale dadkaas waa residents baa la yihahdaa waa dad meesha degan laakiin dhulka uma ay dhalan alright marka waa residents dadka caadiga ah sidoo kalena waxa weeye waa la dhihi karaa residents muddo dheer ama permanently inuu qofku meel u dego si joogto ah inuu u dego ama waxa weeye muddo dheer u deganaa resident reside waa degidii waa ficilkii I would like to reside in part of Somalia where I don't know inaan qayb Soomaaliya ka mid ah inaan degaan rabo saasoo kale inaad tiro reside marka waa degidaas waxay noqon karaa mid waqti dheer ah ama mid joogto ah weligeed aan mataqaana laga guurin alright result waa maxay waa natiijo result waa natiijo role waa waxa weeye sorry halkan waxaan yidhi codayn baan yidhi okay let me just role waxa weeye waa gedin weeye inaad gedidid wax alright gedinta macnaha inaad wax saa u wareejisid oo rolling waxa weeye inaad saa wax u wareejisid macnaha iska dabagedin weeye inaad saa iskaga dabagedid wax waliba tusaale ahaan kale wax riixmayo oo labada dhinacba labada oo kale ah qaabkeeda oo kale markaad dhulka ku wadaysid tusaale ahaan kale fuusta dhulka ku wada rolling baa ku samaynaysaa way isgedgedinaysaa marka roll waa saas kale sense waa ilaa iyo visible waa la arki karo waa wax la arki karo okay world waa duurjoog wey okay duurjoog wey okay thank you for watching waa ku mahadsantihiin daawashadiina please fadlan like share and subscribe fadlan intaasba samee haddii aa waxa weeye kanaalka cusubta subscribe sar haddii aa waxa weye nala joogtayna like iyo share ta ka bakhaylin sidoo kale if you have any idea or any complaint about our teaching here in Hikachi haddii aad wax baridayada Hikachi aad yacni wax cabasho ka qabtid ama wuxuu noo soo jeedinaysid fadlan qaybta commentiga noogu reeb ama faallada aad iyo aad baa u mahadsantihiin casharka intaas kusoo gabagabeynayna nabad iyo nooli kulanti